madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo maalmihii la soo dhaafay kulamo siyaasadeed la lahaa madaxda dowlad goboleedka Puntland islamarkaana ku sugnaa magaalada Garoowe ayaa soo gabangabeeyey joogitaankiisii caasimadda Puntland isagoo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbaland Hoose. garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe waxaa ku sii sagootiyey wafdiga madaxweyne Axmed Madobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dane iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland. madaxweyne Axmed Madobe ayaa madaxda Puntland uga mahad celiyey sida diiran ee ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Garoowe iyo sidoo kale niyadsimida ay u muujiyeen intuu ku sugnaa caasimadda Puntland. waxaana sidoo kale muuqatay in dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimo muhiima islamarkaana ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda doorashada ee dalka. madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa intii ay ku wada sugnaayeen magaalada Garoowe waxa ay wada qaateen kulamo wada tashi ah oo ku aadan jihaynta doorashada golaha shacabka Soomaaliya iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin siyaasadda guud ee dalka, iyadoo si gaar ah madaxweynaha Puntland loogu xanto inuu yahay musharax aan si rasmiya weli u shaacin in uu u taagan yahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. arrimahaas iyo arrimo kale oo siyaasadda doorashada la xiriira ayaana wararku tilmaamayaan in madaxweynaha Jubbaland uu u tagay magaalada Garoowe. mas-uuliyiinta labada dhinac ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay kulamo wada jira oo ay ku qaateen magaalada Garoowe ay sheegeen in dhammaantood ay ahaayeen kuwa guuleystay loogana hadlay ajendayaal muhiim u ah horumarinta guud ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta labadan dowladood ka dhexaysa. magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa madaxweyne Axmed Madobe ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedkiisa, kuwaas oo u muujiyey in uu madaxweynuhu qaaday tillaabooyin muhiima islamarkaana ku aadan xoojinta wada shaqaynta dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ka dhexaysa. culinda cadisibe muqdisho.